السلام الله عليكم في نيمون أكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسر دوادا مقال كان وحنا قندونا ميدان كجهد دونا استمر كان أنو كفلا غين الله بكلن أعيس بدن نديو كبد عقد مانشستر يونايتد يوسام يولي بكوحدة كبد عقد بلوز جيلسي إيه يولي بايس بيريس كلن معلن توماس توخيل يسقو موجي إنه يهاي ميد كاميدا معلمين تجوا ويندلو دو كبد عقد بلسيد درسي أفكار تاتيكو يسقو برايو dhammaan cushaaqda kubadda cagta iyo xitaa mucaaradka marka la ogo kulan Tuchel isagu muujiyay sanadkan inay adag tahay in la joojiyo samarkana arshiga Premier League in laga hor istaago waa wax adkaan doonta marka la ogo sida duruf kasta uu la tacaamulayo waa waxan sahlanayn dabcan xidigaha ayaa dadka qaar ay ka hadlayeen xidiguhu way dadaaleen waa ajeeb laakiin ninkii marka daraasiyay ee mishiinka kor ka hagay lana socday maamulayna wuxuu ahaa ninka ajeebka ee Thomas Tuchel ciyaar ciyaar dhaaftay waliba afkaartiisu aniga si weyn ayay maanta indha daraandareysay marka laga hadlayo waan sharixi doonaa waan dul istaagi doonaa haddii aad ku cusubtaa daawaday fadlan subscribe noo saar si share garee saaxiibadiina la wadaaga macalinka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea wuxuu ahaa martiisa markana garoonka kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa lagu ciyaaray muddo dheer iyadoo garoonka Chelsea uu ku dhibaatoosnayd laakiin way soo adkaanaysaa waliba natiijo weyn markii ugu horreysay la arkay muddo dheer kadib iyadoo ku adkaanaysa Hugo Lloris ee ninka markaas Eric Dier iyo Christian Romero difaacyada dhexay ahaayeen sidoo kale ninka la yiraahdo Emerson Royal ayaa markaas isagu ciyaaray iyo waliba Sergio Reguilón labada dambeed ka kala yimid Real Madrid iyo waliba Barcelona Dele Alli Højbjerg iyo waliba ninkii kale ee markaasi ahaa Ndombele lagu daray Harry Kane iyo waliba Lo Celso afka horena waxa uu ahaa marka Nicholson marka la eego Chelsea in saxda ay ciyaartay lala ciyaaray waan ka hadli doonaa Thiago Silva, Christensen iyo waliba Rudiger 4-3-2-1 ama 4-3-3 oo Diamond ayay markaas doonatay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea marka laga hadlay. Laakiin marka aad eegtid Havertz, Mount, Lukaku iyo Jorginho, Kovacic, Kanté, Lanti farqi weyn baa u dhexeeya Chelsea oo Kanté wadata iyo Chelsea oo Kanté la'aana. Waayo waxaad aragteen maanta doorka isagu uu qabtay ninka Kanté ah iyo waliba sida uu marka hal bedel Thomas Tuchel ugu guuleystay inuu u maamulo wax kasta isla markaana gacanta uu ku dhigo ciyaarta kuna garaaco macalin Nuno Santo Espirito. Fiiri, qaybtii hore kooxda kubadda cagta ee marka Tottenham waxay ahayd mid iyadu ciyaarta ay ku fiicnayd marka la eego xitaa kubadaysada kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea kubaddu 48% haysteen kontri 2% kooxda kubadda cagta ee iyadu Tottenham ba haysatay marka la eego waxa jiray isku day ay lahayd oo Chelsea ka waran qaybtii hore way liidatay marka la eego oo mashaakil baa markaas iyadu kooxda la dhibaatoonaysay hal shuud oo taargeed ama intuurin qaybtii hore baan ka hadlayay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea waxaad garan karaysaa markaasi in kooxda kubadda cagta Tottenham iyadu ay turtay lix shuud oo markaas ay kamid kuwa lix bay tuureen laakiin mid taargeed kuma jirin Tottenham ayaa baroonayd oo mid taargeed iyadu lahayd waxaad garan karaysaa Tottenham in dhib la'aan kubadda ay u dhiseen isla markaana dhib la'aan ay u gaarayeen kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea goosheeda fiiri kubad markaasi qurux badan loo soo dhisay Minkane ilaa Dele Alli loo tuuray Sergio Reguilón loo sii tuuray xidiga cajiibka ee markaasi Son oo goolhayaha kooxda kubadda cagta Blue Chelsea la gaaray hadii uu dhalin lahaa wiji kale ayay ciyaartii yeelan lahayd laakiin ma aysan dhalin sababtoo ah Blimby ayuu isagu waadi lahaa qaybtii hore Nuno Santo Espirito wuxuu isagu ku guuleystay kubadda uu haysto wareejiyo dhib la'aan kooxda kubadda cagta Blue Chelsea qadkeeda dhexe wuxuu ahaa mid aad u jilicsan isla markaana naacima laakiin mashaakiladaasi sidee buu ku xaliyay Tuchel qaybta dambe baan kaga hadli doonaa Tottenham way iyadu markaa kubadda wala wadaagaysay mararka qaarna way ka fiicnaydba kontri 2% iyadu haysay way dadaalaysay isku dayo way lahayd fursado dhowr nicma waxaanu aragnay mararka qaar in ay iyadu markaa weeraro iyo weeraro uga celceysay laakiin haddana Chelsea iyadu kama aysan faa'iideysan inuu xitaa target ma ahayn mashaakilo ay la dhibaatootay qaybtii hore oo aanu ka hadalnay waa kubad markaasi bixinta sidoo kale waxaa jirtay markaasi in joojinta kubadda kooxda kubadda cagta Tottenham lagu joojiyo goosheeda ama qaybta garoonka ay ku leedahay waxay ahayd mid aad u adag oo si fudud ayay ku imaaneysay goosha kooxda kubadda cagta Blue Chelsea qaybtii hore ayay taas ahayd laakiin qaybtii hore iyo qaybta dambe waxay isbedelay iyadoo aan ognahay qaybtii hore inay ahayd mid degdegsiimo badan oo markaasi saameyn badan aysan lahayn xidigaha qadka dhexe oo wax badan aanu ka arkin laakiin haddana klasiki ayaa la dhihi karayaa Tuchel qaybtii dambe waxay ahayd qayb Tuchel isagu ciyaaray isla markaana 11 xidig iyagu aysan ciyaarayaan dhihi karayaa maxaa yeelay shaqada uu qabtay macnaha waxaa la bedelay Mount waxaa la keenay xidiga cajiibka ee Kanté waxa uu bedelay gebi ahaanba kulliyan wuxuu bedelay marka garoonka gudihiisa uu ciyaarta marka wixii ka socday waayo waxay ku guuleystay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea in ay maamusho ciyaarta waxay awoodeen marka kubadda inay bixiyaan si fudud inay wareejiyaan Tottenham waxaa laga dhigtay kaliya inay daawadaan isla markaana ma aysan la ordi karin kooxda kubadda cagta Blue Chelsea maxaa yeelay Kovacic iyo waliba markaas xidiga kale ee marka Jorginho iyo waliba Kanté waxay ahaayeen kuwa marka gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Blue Chelsea ka dhigay kuwa aan lala ordi karin dabcan
هل بدل ايا لو بدل جيبي اهم بشقدي كود كبد عيقته اي بلوز جلس مركان كهلينو طبعا واحد اركتن توتنهام قيبتي هور اني دداشه مركان عايز سميس لكن قيبتي دمبه وحين لسه سميه بعد جيبها جول كود واد كهلي كرتا وحدي كرتا جول كود وسداسي اولي بحتا كبد دولكا تالا يا مركاس لادي او مدح او كو دفتي مركاس تييغو سيلفا لكن هدانا جول كاسي كسكو مشاكل دي كود كبد عيقته توتنهام iyadu ay la dhibaatootay ayaa ka horeeyay markaasi oo ay kubadu ma bixin karin waxaad aragtay kooxda kubada cagta ay jilsi qad ka dhaxay maamushay in marka weerarada meesha doonto ay ka sameeyneysay waxaad arkaysaa marka xidiga garbaha inay ajiib ay Alonso iyo Ulibaniki kale ee marka midigta ka ciyaaray waxaad aragtay gibaan marka inay aad u dhibaatootay kooxda kubada cagta ee Spurs waxaad aragtay marka goolka labaad oo isagu imaanaya isla markaana gibaan bedelaya kooxda kubada cagta ee Spurs way goolkood marka laga dhaliyay gibaanba oo ay ka baxeen tartanka marka laga kooxda kubada cagta dalam macnaha ma ahayn koox iyadu la tartami karayso jelsi inta wixii ka dambe waxaad aragtay siday doonto ayay ka yeelatay marka laga taba inta xeel wuxuu isaguna barayaa afkaarta tikay uliba xitaa in kulanka la qaybiyo qaybta ay markaasi xaalku kugu xuyeen la qiimeeyo kadib la bedelo qaybta markaasi wajiga cusub waxaad arkaysaa jilsida qaybta hore jilsida qaybta dambe waa laba kaafi kala dheeriya waa laba aan isu dhaweyn waa koox unbelievable jilsi markaad arkaysaa qaybta hore ee qaybtii dambe markaasi marka ciyaartan waxay ahayd mid cajiibaysa markaana tooxeel wax kale isagu markaad ka baranaysaan samarkana macallinkan imkaniyad cajiiba u leeyahay taariikh kale isagu u dhigayo dabcan marka aad eegto Jamie Vardy maanta Leicester buu gool isagu u dhaliyay waxa lagu leeyahay 122 gool ayuu isagu taasi ku leeyahay Premier League xitaa wuxuu ka saaray marin ninkii Steven Gerrard ah oo 120 leh Manchester United marka leego iyadu comeback bay ka soo noqotay samarkana 35 dhibic ayaa la tilmaamaya comeback iyagu inay ku helayaan samarkana iyagu guul dareysanay gool laga hormaray way soo laabanayaan comeback bay sameeyaan Manchester United waa hooyada comeback marka Kante 49 kulan waxa lagu leeyahay goolkiisa ugu horeeyay waliba xitaa goolkaas isagu wuxuu imanayaa gool cajiib ah markaas uu ku dhalinayo qadka dhexe kubada meesha uu ka soo qaatay waad arkaysaa marka waxa lagu leeyahay November 2019 ugu dambeeyay gool isagu inuu ka dhaliyo Premier League marka la eego 36 gool oo 36 sano 302 iyo markaas 6 cisho ayaa la tilmaamay isagu in Thiago Silva isagu noqday mid laacibkii ugu daada weynaa Chelsea gool uga dhaliyay Premier League Didier Drogba ayaa Leicester ka dhaliyay isagu 37 jir ah 49 cisho ay weelnayso Abriil 2019kii marka nadiyo kubada cagta ee Blues Chelsea waxyaabo badan baa laga arkay isla markaana cajiib ay tahay waa unbelievable kooxdan waxa ay kareysaa waa koox marka ka yaabinaysa mar walba isla Kuweta Alonso bandhigga cajiibka ee Thiago Silva meel maami kareyno Chelsea waa cajiib lagu leeyahay waliba xitaa gooleer baa laga dhaliyo ilaa hadda hal gool baa laga hadlayaa Liverpool iyo Chelsea iyo waliba xitaa Man City baa la tilmaamaya iyagu min halka gool baa laga dhaliyo dabcan Southampton kulankeedu barbaro buu ku dhamaaday aan filayaa gool la iska ma dhalin marka nadii kubada cagta iyadu Chelsea waa koox dhameystiran runtii cajiibo Spurs marka dhigta lagu dhuftay iyadu waa aragteen 3 gool baa laga kiciyay Chelsea-dan horyaalka loo diyaariyo mid ka horistay kareysan maayo Man United maxay sameysay iyaduna Manchester United waxay ciyaartay mid ka mid ah kulamadeeda ugu adka xilereedka bal hadii uu san ahayn kulankii ugu halista badnaa uguna adka xilereedka marka leego kooxda kubada cagta West Ham bay marti u noqdeen garoonkeeda London Stadium bayna kula ciyaareen ciyaar xiisa badnayd oo runtii sida kalmadu macna u leedahay aad dhihi karaysid kaliya way adkayd isla markaana waxay ahayd gudmiinaysan taasoo waqti kastaba ku qarxi karaysay macallin Ole Gunnar Solskjaer iyo waliba kooxda kubada cagta Manchester United marka la eego xidigayay marka uu ku soo bilaabay kuwikeydka ciyaar dramatika la qaybteedii dambe bilowgii marka qaabka ay ku bilaabatay bartamihii ciyaarta markii la marayay waliba gabagabada ciyaarta oo dramatika la ahayd Lingard uu isagu soo galay isla markaana uu dhalinayo waxaad arkaysaa marka rigoore Ronaldo uu helayo laga diiday oo VAR ay soo galayso isla markaana rigoore kale hadana la helayo sidoo kale nadiyo kubada cagta United lagu helayo show aakhirkii isagu rigoore uu keenayo dakhiyaha uu isagu badbaadinayo waxay ahayd ciyaar mid ka mid ah kuwii lagu raaxaystay sida kalmadu macna u leedahay ahaw mucaarad iyo muhaafid waxaa tahayba oo muhaafidka marka uu isagu farxo waxay imanaysaa waqti kale ilbiriqsi oo isagu mucaaradka farxay waxay ahayd ciyaar la isu dhiibay isla markaana hal dhinac kaliya aan ahayn bal ciyaartii ugu adkayd Manchester United ciyaartay sida kalmadu macna u leedahay waan sharixi doonaa hadii aad ku cusubtaan marka barteena sida horeba idin ku sheegay si shar gale saaxiibadiina la wadaaga United waxay ku soo gashay marka la eego 4-2-3 markaan maanta waxa isagu soo bilowday Scott McTominay qadka dhexe wuxuu siinayaa awood marka cajiiba waliba aadan ka shakin kareen wiilka cajiibka isla markaana u ciyaara nadiyo kubada cagta United wuxuu xulka qaranka Scotland Fred waa kula ciyaaray qadka dhexe laakiin isagu wuxuu ahaa mid iska wareersana mashaakilkana laga dareemayo markaasi xiltaa daqiiqadii ugu dambeeyay dareemaysay macallinku isagu uu go'aansaday inuu bedelo Greenwood Bruno Fernandes Pogba iyo waliba markaasi xidiga Cristiano afka horaa Wan-Bissaka isagu markaa ka mid ah xidiga ugu fiicnaa kulanka isagu Rafael Varane Harry Maguire iyo waliba
ninka kale David De Gea oo isaguna unbelievable ah maanta gaar ahaan rigooradii daqiiqadii ugu dambeeyay isagu badbaadiyay marka la eego daqiiqadii ugu horeeyay kulanku waxa dareemaysaa nooma in la kala baqanay oo kale tabcan kulanku wuxuu ahaa mid qurux badnaa mid degdegsiimo laha mid cajiib ah mid unbelievable ah laakiin daqiiqadii ugu horeeyay la 20 daqiiqo markii maraysay nooma labada kooxood way kala baqanayeen waxana la ogaan karay daqiiqadahaasi qofka marka ama kooxda qadka dhaxiyadu marka maamuli karay isla markaana la wareegayso waad waxa aragtay marka in aan la kala saarin ama xitaa aan la garan karin kooxda marka kulanka qaybta ugu horeysa iyadu maamulaysa garan 20 daqiiqo ugu horeeyay way ma jirin fursado dabcan kubadaysada kooxda kubada cagta Man United haysatay marka la eego 73% in kubada haystaan isla markaana ay wareejiyaan ee cadaadiyan laakiin bartamaha garoonka ay ku haysteen waana waxa markaasi aan u dhigi karaynay naadiga kubada cagta United kubadu way haysatay laakiin kulanku sirtiisoo dhan 20 daqiiqo ugu horeeyay lama kashifin laakiin geesta kale kulanka marka laga hadlayo wuxuu ahaa kulan weyn kulan cajiib ah kulan markaasi unbelievable ah marka laga hadlayo daqiiqadii ugu horeeyay waxaad aragteen qaybtii hore marka laga hadlayo ciyaar qurux badan oo liba xitaa labada kooxoodba ay fursado lahaayeen marba waysan ba isku dayaysa mar waxa isku dayaysa kooxda kubadda cagta Man United fursaduhu waxay ahaayeen mid aad iyo aad u qatara marka qaar mashaakilka difaaciyan labada kooxoodba waxay ahaayeen mid marka ay qabeen sababtoo ah United si fudud bay ku gaaraysay goosha kooxda kubadda cagta West Ham si lamida kooxda kubadda cagta West Ham si fudud bay ku tagaysay goosha kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United labaduba markaasi si fudud bay ku gaarayeen taasoo ku tunaysa marka difaaciyan labada kooxoodba dhibaato inay qabtay marka la eego naadiga kubadda cagta United 16-kii daqiiqo marka ciyaarta maraysa ama ugu horeeyay qalad halis ah bay gashay gaar ahaan xidiga Harry Maguire oo kubad diibtay taasoo lagu ciqaabi kari lahaa hadii uu boqoska xidiga joog lahaa bartamihiisa oo uu isagu xidiga West Ham kubadda qaatay isagu soo dhigay laakiin laga badbaadiyay marka la waxa daragtay 20 daqiiqo kubad bidix ilaa iyo midig laga soo dhisay West Ham iyadoo ay lahayd isla markaana cajiib ayaa ahayd kubadaasi min markaasi dhinaca Wan-Bissaka ayaa laga soo dhisay kubadda midigta shoo dhinaciisa ayaa la keenay waa la soo wareejiyey waa la soo qaaday lagu shuday xidiga Saciid bin Raxma ayaa ku shuday laakiin haddana Harry Maguire ayaa si qurbow ayaa ku shuday oo si qurux badan Harry Maguire way uu soo gaarsiiyey xidiga Saciid bin Raxma De Gea ayaa badbaadiyay kubadaasi waxayna ahayd mid muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi West Ham laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United waxa uu kubadii ugu horeysay shooday xidiga Ronaldo isagoo loo wakiisay 24 daqiiqo markii ay taasoo ahayd markaasi shootkii ugu horeeyay United iyo qatartii ugu horeysay oo United rasmiyadu ay sameysay marka la way isku dayay haddana laakiin waxaad aragtay daqiiqadii 30aad kooxda kubadda cagta Man United in looga naxsaday gool goolkaas oo ahaa mid halis ah isla markaana cajiib ah goolkaas wuxuu ahaa mid xidiga been marka Raxma isagu shooday laakiin mar kale waxaad arkaysaan xidiga lagu magacaabo wiilka la yiraahdo kooxda kubadda cagta United uu ciyaara ee Rafael Varane qalad inuu galayo macnaha maanta isagu qalad inuu galay gool isagu ku lug leeyahay kulankii isagu ka horeeyay laba gool uu ku lug leeyahay ama ugu yaraan gool kale uu ku lug leeyahay taasoo ku tusinaysa dhibaatooyin iyo xitaa markii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka la eego qaybtii hore waxaanu ka dhigi karaynaa inta laakiin qaybtii dambe waxay ciyaartu mid marka asraarteedu banaanka ay soo dhigatay naadiga kubadda cagta Manchester United isku dayay bay lahayd waqtiyada qaar kooxda kubadda cagta ay West Ham ayaa lahayd macnaha ciyaartu waxay mid la kala qaybsaday isla markaana 50-50 ahayd marna kooxdan baa ku weerareysa marna tan baa weerareysa ciyaartu waxay mid cajiib ah ilaa daqiiqadii marka ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta United iyadoo markay goolka soo barbaraysa qaybtii hore bay ahayd isla gool iyo gool iyo gool baa lagu kala tagay waqti fiican bay ahayd gabagabada ciyaarta qaybta dambe waxaanu sinnay United gool kale ba heli karaysaa laakiin maysan dhicin ilaa beddelo isagu la sameeyay Lingard gool unbelievable taageerayaasha kooxda kubadda cagta West Ham aad bay markaa u soo dhaweeyeen waliba ugu dabaal degeen maadaama saameyn uu ku leeyahay waliba isaguna waa ixtiraamay oo kuma uusan dabaal degin laakiin gool unbelievable buu isagu ka dhalinayaa goolkan wuxuu ka caawinayaa nafsiyan marka laga sababtoo kulankii ugu dambeeyay wuxuu ahaa mid xaalkiisa aan wanaagsanayn sababtoo ah ninkan gool buu isagu markaa ku lug lahaa ama xitaa assisti cagsiya buu isagu dhibay isla markaana kooxdiisa looga adkaaday tan waxay siinaysaa marka nafsiyan niyad wanaagsan oo kulamada soo aad isagu booskiisa ugu dagaalami karay ama xitaa laacib kale oo xoogan oo kaydka u fadhin karay United marka kaydka laga soo kiciyana bedeli karaya kulanka kooxdana caawin doona naadiga kubadda cagta Manchester United waxaad aragtay daqiiqadii ugu dambeeyay in rigoore markaas iyadu ay heshay macnaha xidiga Cristiano Ronaldo kama hadlayo kubadii koowaad ee rigoorada kubad labaad baa jirtay isagu dhulka ku dhacay isla markaana aan markaasi la sameyn ama xitaa aan la caawin ugu yaraan oo VAR iyadu aysan go'aamin sababtoo ah qalad toos bay ahayd inkastoo VAR iyadu haddana aan laga markaasi naaqishoon karin ama laga hadli karin go'aankeeda maadaama iyadu ay tahay kan ugu dambeeya go'aanka gaaraya haddana waan ka gudbeynaa oo xidiga show ayaa isagu wuxuu lahaa ilbiriqsi murugo lahaa oo kooxda kubadda cagta United u sababi lahaa laba dhibic inay waayaan badalkeeda 3 dhibic maanta iyagu qaateen isla markaana De Gea baa lagu helay De Gea
طبعا غلط كو قالي معلنك كو عضو كبدا عكتا مركز وسهم او اسو كبدا لو كسو قليا نين مركز انبادان عن مركز اللي كرين وحوها ميد كولان كا مركز اسو عيادي سوابتو دا مركز اللي سو قليا رغورد ايو خوراكا قاتي معناها وحلو سو قليا كليا رغورد اسينو تورو لكن هدانا maysan dhicin oo may u soo kafaysa dhixiya wuxuu badbaadinayaa rigooradii ugu horeysay baa lagu leeyahay tan iyo October 2014 qiyaas markaasi koob iyo 20 rigoor oo isagu markaa lagu tooray waxa lagu leeyahay markii ugu horeysay ayaa markaas isagu uu qabanayaa tan iyo 2014 rigoor weyn ayuu u galay Manchester United sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United in guushan iyo Sterling uu isagu gool u dhaliyay Premier League markala ay noqonaysa markaa mid cajiib ah leeyahay hore xitaa waa uu ka fiican yahay oo isagu dhalinaya kulankiisii labaad marka leego Lingard waxa 16 kulan 9 gool oo liba xitaa Premier League marka laga hadlayo West Ham buu isagu sameeyay 4 caawin laakiin maanta isaga iyaga ayuu ka dhaliyay marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Manchester United 3 dhibic oo qaali ah ay qaadanaysa bal ka caawinaysa meel dheer iyadu